bismillaahiraxmaaniraxiim warkii ufidsan mas-uuliyiinta heer gobol iyo degmo ee gobolka saaxil oo weli ku guda jira kormeerka ay ku howlgelayaan xaaladda bulshada ee deegaanada gobolkaasi ayaa habeenkii xalay u hoyday deegaanka dooxa guban ee degmada madheera iyagoo saaka halkaasi kasii ambaqaaday safarkooda oo ay haatan ku sugan yihiin tuulada makhaayadda inanta ee degmada madheera haddaba waxaa khadka si toosa ugu jira wariyahayga waqtigaasi noola socda cabdisalaan xariir sheekh cismaan gobolka iyo degmada berbera maalintii shalayta horyadii hore kasoo kicisay madaxnuta gobolka saaxil ee berbera oo socdaalkooda ku kala bixiyay jiidaha kala duwan ee degmada bulaxaar ayaa habeenkii xaaladda galfadhi ku ahaa magaalada dooxa guban oo ka dhisan degmada madheera daalka horyadii hore ayay wuxuu ka kalaheen sida oo kalena madheera waxaa aray xasan ku sugayay magaalada tuulada loo yaqaano maqaaxida inanta iyagoo howlaha kormeerkooda halkaasi ka bilowday mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada berbera iyo ila sudaan xildhibaano kasan golaha deegaanka ee degmada berbera iyo sidoo kalena xubno ka tirsan hay-adaha madaxda hay-adaha lamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka saaxil ee berbera ayaa ujeedada safarkoodu ay tahay sidii xoogaa lagu noqon lahaayeen xaaladda dadka iyo dunyada ku dhaqaan deegaanada kala duwan ee gobolka saaxil iyo adeegyo had iyo jeer loogu daro miisaaniyadda dowladda hoose magaalada berbera deegaanada kala duwan ee gobolka saaxil oo layska weydiinayo wixii ka qabsoomay sanadkii hore ayaaba qabyada iyo qorshaha sanadka cusub loogu dari doono kulba baahiyaha ugu muhiimsan dadka ku dhaqan deegaanadaasi maalintii shalay tobantig waxay socodkooda kusoo mareen magaalooyinka ay ka mid yihiin geedi bulaxaar ceersheer salibi kulul iyo magaalada loo yaqaano boodacle xali fiidkii ayay soo mareen magaalada dabaraqas oo iyaduna ka dhisan deegaanada bulaxaar habeenkii xalita waxay dhiga fadhi ku haysan horeba aanu sheegnay magaalada dooxa guban socdaalkooda maanta ayaa lagu daayay inay kala bixiyaan daha iyo deegaanada ka dhisan degmada mandheera iyadoo safarku sii socon doono maalmaha soo socdaxadii ee baydmo ujeedada safarka ee muhiimadu ayaa waxay tahay dadku waxay ka qabanayaan duruufo isku mida oo u badan abaar baahsan oo guud ahaanba saamaysa dalka jamhuuriyadda somaliland dorato iyo tii kale kasii horreysay dad guftigu waxay socodkooda ku marayay deegaanada xeebta bari iyo dhulka gubanka ah ee gobolka saaxiib cabdisalaam xariir sheekh cusmaan warka subaxnimo ee radio hargeysa magaalada dooxa guban ee degmada mandheera agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee somalilan cabdirashiid caydiid yaasiin ayaa furay tartanka horyaalada koowaad iyo labaad ee kubadda cagta ee gobolka awdal tartanadan ayay ka qayb gelayaan 16 kooxood oo ka tirsan gobolkaasi waxaana ugu horeyn ka hadlay furista horyaalada ee suduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka awdal xasan siciid isagoo sheegay in muddoha ay soo abaabulayeen tartanada islamar ahaantaana uu ka socdo gobolada sool sanaag maroodijeec iyo awdal waxaana uu sheegay inuu socon doono muddo laba bilood a suduwaha ay intaasi ku dareen siyaasadda wasaaraddu ay tahay horumarinta ciyaaraha kala duwan ee dhallinyarada si ay uga baaqsadaan balwadaha iyo tahriibta mas-uuliyiinta ku hadlayay afka xidhiirka kubadda cagta ee somalilan ee heer gobol iyo heer qaran ayaa sheegay dhankooga in ay meel fiican ay marayaan ciyaaraha dalku isla marhaantaana ay dhallinyarada somalilan wadaan xirfadda ciyaaraha kala duwan agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee somalilan cabdirashiid caydiid yaasiin oo horyaaladaasi ayaa sheegay in siyaasadda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ay ka mid tahay in la hormariyo ciyaaraha kala duwan ee dalka si ciyaaruhu dalku ay u gaadhaan heer caalamiya oo aanu sheegay in dadaal badan ay wadaan kaasoo ay ku dhiirigelinayaan da'yarta ciyaaraha horyaalka koowaad iyo labaad ee gobolka awdal ayay isku wajaheen kooxda horyaalka gobolka difaacaysa ee dowladda hoose ee degmada boorama iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka waxaana ay ciyaartaasi kusoo dhammaatay barbardhac 2-2 shacab badan ayaa ku dhex jira israsaasin iyo isbahaysiyo islamarkaasi sirdiyaya rabshadaha dalka liibiya kuwaasoo halis ugu jira inay nafahooda galaaftaan fadxi bashaaga oo ka mid ah labada ra-iisul wasaare ee iska soo horjeeda dalka liibiya waxa uu ka soo jeedaa deegaanka misraata sidoo kale ninka la tartamaya cabdulxamiid oo dowladdiisu caalamku aqoonsan tahay ayaa fadhigiisu yahay magaalada tribali ra-iisul wasaaraha xukunka ku haysta ra-iisul wasaaraha dowladdiisa la aqoonsan yahay ayaa muddo ka maqnaa deegaankaasi laakiin qaar badan ayaa hadda ka walacsan xukunka ra-iisul wasaaraha caalamku aqoonsan yahay kadib markii uu dhowaan heshiis la galay hogaamiye jabhadeedka khaliifa xaftar si uu u bedelo madaxa shirkadda shidaalka qaranka Mustafa Sanala ciidamada iyo qabaa'ilka daacadda waa khaliifka xaftar ayaa ku dhawaaqay inay soo afjareen xayiraadii dhoofinta saliidda ee bilihii dhowaan la xayiray xayiraaddan way dowladda liibiya ku weyday dakhli lacageed oo ka badan $3 bilyan oo dollar
dad aad u tirayar ayaa isugu soo baxay aftida dastuurka cusub ee dalka Tuunisia oo muran badan dhalisay. Dad gaadhaya 72.5% ayaa dadka dalkaasi dhiibtay codkii ay xaq u lahaayeen, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka dalka Tuunisia. Madaxweynaha dalka Tuunisia Gaay Saciid ayaa ku doodaya in ay laga maarmaan tahay in la qaado aftida dastuurka cusub isla marhaantaana isla markaana dadku u codeeyaan haa si loo horumariyo dib u habaynta siyaasadeed ee dalkaasi. Dadweyne aad u tiro badan ayaa ka soo horjeeda madaxweynaha dalkaasi kuwaas oo qaatay aftida, waxaanay walaac ka muujinayaan tallaabooyinka madaxweyne Gaay Saciid ee dalka Tuunisia oo ahayd meelihii uu ka huray kacdoonkii dalal badan saameeyey, hogaamiyaal badanna galaaftay ee gugii carabta sanadkii 2011. Dastuurka cusub oo bedelaya mid la qoray 2014 saddex sano kadib kacdoonka carabta ayaa siinaya madaxda dowladda awood buuxda oo fulineed. Taliska ugu sarreeya ciidamada ayaa awoodda uu ku soo magacaabo xukuumad aan u baahnayn ansixin baarlamaan. Warkii aad ka dhageysanaysay radio Hargeysa codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, leena qeyrta qiimaha badan ee hawada naga dhageysanaysay baa intaas. Subaxnimo saaka waa naga intaasi